waxaan gaaray da'da 40-ka anigoo aan wali guursanin. Mar walba waan iska oon jiray sababtoo ah waxaan noqday qof 40 sano gaaray oo aan wali guursanin. Gabdhihii iga yaryaraa kuwa iga weyweynaa wixii dariska ah intaba waa la guursaday. Waxaan dareemin jiray inaan ahay qof gablan ah. Aad ayaa arrintaas ii murugo gelin jirtay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janaalkeena, soo dhawaad walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub oo aad u xiiso badan. Alxamdulilaah, haddii uu kusoo gaaro muuqaalkan adigoo nabad qaba, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa kula doonay wanaag iyo khayr, waayo wax khayr ah unbaad ka faa'iidi doontaa. Nimcooyinka aan haysano oy ugu horeysa nimcada islaamka iyo caafimaadka, iyo nimcooyinka badan ee aan haysano oo aan la tirakoobi karin lana xusi karin alle subxaanahu watacaala. Waxaan ka baryaynaa inuu noo ziyaadiyo intaan haysanna uu siiyo. Intaa kadib, walaalaha sharafta leh, sidii caadada inoo ahaydba aan isxasuusinno saliga xabiibkeena Muxamed. Allahumma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamedin kama sallayta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahim wabaarik calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamedin كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. انت كدب ولا لا شرفت له وحربا ما انت إنا نذن لوذا وقس عجيبة وكبر ولا شيء نكود عدي تاسوك سابسا استغفارتا يفايدة إليه دهاي يقفك هدي واستغفارتا أمدن بداف وإلهي سبحانه وتعالى ويدي سنة أولى زمو نمعوينك أما فايدوينك وكهلايو iyo sida ay ajeebka u tahay qiso ku saabsan ayaan idin la wadaagi doonaa. Gabadhaani waxay tiri, waxaan ahaa gabar dhalinyaro ah oo aad iyo aad u qurux badan, waxaan ka soo jeeday famil wanaagsan oo diin iyo akhlaaq intaba leh. Waxaan ahaa, ayay tiri, gabar dhowrsan oo aan dadka ku dhacdhicin oo waxbaratay. Waxbarashadii iskoolka ayaan ka baxay, waan dhameeyey, waxaan u gudbay, ayay tiri, jaamacad. Jaamacaddii markii aan ka baxay oo aan dhameeyey, waxaan baadi goobay oo aan raadiyo shaqo. Sanadihii ugu horeeyey, saddexdii sano u horeeyey, waxay tiri, wax shaqo ah waan waayey, laakiin dadaalkaygii meeshaas kuma ekaanin oo waan laazimay oo waan raadiyey shaqo badan. Ugu dambeyn sanadkii afaraad ayaan waxaan helay, ayay tiri, shaqo meel shaqo fiican oo macquul, ayay ehday, tiri. Aniga shaqo la'aan ayaan ahaa, shaqo walba haddii aan helo oo waxbarashadeyda ku saabsan inaan galo ayaan diyaar u ahaa. Laakiin waxay tiri, boos fiican helay oo maasha allah eh oo mushaarkiisana uu fiican yahay. Waan shaqaystay, ayay tiri, waan shaqaystay, keed ayaan yeeshtay. Waxaan gatay marka dambe boos ayaan gaday, ayay tiri. Booskii ayaan dhisay, waalidiinteyda ayaan ku wareejiyay, ayay tiri. Oo gurigii aan dhisay waalidkay ayaan milkiiladiisa siiyey, waalidkay ayaana degay oo ku noolaan jiray. Waxay tiri, wixii aan shaqeeyay, wixii aan socdaba, waxaa la gaaray waqtigeygii inuu sii kordhayo oo da'deyda ay sii badanayso. Oo dadkani su-aalahii badnaa ay ugu sii badiyeen oo ilayihiin, goorma ayaad guursanaysaa, waa goorma guurkaaga, waa goorma, aad ayaa liigu reeriyay, tiri. Aniga lafteyda waxaan dareemayaa markaan inuu yacni qof kastoo bini aadan cimri iyo waqti ayaa ku socdo, in uu waqti ugu socdo oo waqtigeedi sii socdo ayaan dareemayaa, ayay tiri gabadhaan. Waxay tiri, dadka hadalka ay idhahaan mar walba waa dhibsan jiray, laakiin waxaan jeclaan jiray inaan liiga dareemin. Nolosheeda ayaan sii wadan jiray, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaan baryi jiray, ayay tiri, oo Ilaahay ayaan isku xiri jiray. Waxaan ahaa mar walba qof alle subxaanahu watacaala isku xiro oo Ilaahay subxaanahu watacaala ku kalsoon, ayay tiri gabadhaan. Maalin maalmaha ka mid ah, anigoo iska yara murugaysan oo dadka hadalada ay idhaheen iska dhibsanayo oo hadalkii la yidhaahaba maskaxdii kusoo noqonayo, ayaa waxay tiri, waxaan dhageystay maxaadaro. Maxaadaradaas waxay ka hadlaysay istiqfaarta iyo faa'iidooyinka ay leedahay iyo dad alle subxaanahu watacaala guur ugu sahlay. Waxay tiri, waxaan noqday qof markaas soo kacay oo kale, ama qof markaas waaga u baryo kale, oo maanan ku baraarugsanaynba istiqfaarta in ay leedahay faa'iidooyin iyo nimco aada u faraweyn oo baaxadan ama xadigan la eg. Waxay tiri, aad ayaan u farxay, oo waxaan ahaa qof quustay oo ma ahan wax aada u baahan tahay ama adeeg aada u baahan tahay oo aad soo gadan karto haddaan lacag ahaan lahayd, ayay tiri. Waxaan u baahanahay, waan haystay, waan shaqaystay oo nolol qurxan ayaan ku noolaa, laakiin waxaan waa calaf, waa qadar Rabbi, gacanteyda wax ku jira ma aha. Saas ay tahay anigoo dhibkii aan dareemayo, dhibka i haysta waxaa ka darna, ayay tiri, kan dadka oo waaye mar walba waxay ku leeyihiin.
weli ma guursanin miya waad gamblantay anoo dhimaad sidii dareemayo ay dadkii waxay tiri iga daan waayeen in ay u xanuunjiyaan oo hadalkii ugu dhimaan haddii ahaan lahayd famil haddii ahaan lahayd qaraabo haddii ay ahaan lahayd daris intaba marka gabadhaan waxay tiri waxaan bilaabay istighfaarta muuqaalkaas waa muuqaal uu ilaahay subxaanahu watacaala aniga qalbiga igu qaboojinayay sheekhaas wuxuu ka hadlayay tiri gabar intaasoo sano guur la-aan ahayd oo istikfaarta markii ay laazintay iyo allabarigii ilaahay subxaanahu watacaala uu u sahlay waxay tiri marka waxaan bilaabay in aan noqdo qof ilaahay isku xiray awalba ilaahay baan ku xirnaa oo waan salaadi jir waan soomi jiray laakiin istikfaarta iyo ducada waxay tiri dhankooda kumaana badnayn waayo ma ku banaarugsanayn baa tiri gabadhaan waxaan bilaabay inaan istikfaar akhriyo waxaan kaloo bilaabay ayay tiri inaan duciiso uun ducada aada u badiyo in ilaahay subxaanahu watacaala mustaqbal fiican isiiyo oo guur wanaagsan oo ku nasto oo ilaahay subxaanahu watacaala isiiyo oo guur wanaagsan u iga dhigo marka wuxuu tiri gabadhaan ilaahayo guur wanaagsan isi ilaahayo owlaad wanaagsan isi ilaahyo nolol wanaagsan isi ilaahayo qof aniga ii qalmo oo aan sharaftayda iyo cirdigayga waxba u dhimaynin si wanaagsan ayay u duceysan jirta gabadhaas waxayna akhrin jirtay istikfaarta astakfirullah waatuubu ilay ducadan iyo istikfaartan xilliga ay akhrin jirtana waa xilliga ay salaadaha ka baxdo tusaale salaada subax markay tukata kadib salaada duhur markay tukata kadib ayay akhrin jirtay min boqol mar astakfirullah waatuubu ilayhi min boqol mar ayay akhrin jirtay markii ay salaada subax tukata kadib ilaahay ayayna baryi jirtay guur wanaagsan inuu siiyo sidoo kale salaada duhur markii ay tukata kadibna boqol mar ayay akhrin jirtay waxaana ilaahay subxaana watacaala weydiisan jirtay guur wanaagsan inuu siiyo adiga shanta salaadba saas ayay sameyn jirtay sunooyinkana way tukan jirtay da-deeda hadda waxay gaartay afartan sano gabadhaan mana aysan guursanin wax walba ilaahay subxaanahu watacaala gacantiisa ayay ku jiraane waxaa dhacday sidii ay istikfaarta u waday gabadhaan muddo shan bilood ah markii ay akhrinaysay istikfaarta ayna ducaysanaysay istikfaar keliya ma ahayn aada ayay u ducaysanaysay istikfaartani salaadaha waajibka markii tukatay kadib waxay akhrin jirtay min boqol mar salaad kasta gadaasheed boqol mar waa ayna ducaysan jirtay in ilaahay subxaana watacaala guur wanaagsan siiyo guur keliya ma ahee uu guur wanaagsan siiyo oo mustaqbal wanaagsan siiyo awlaadna ilaahay subxaana watacaala siiyo ayay baryi jirtay gabadhaan kuna ducaysan jirtay shan bil markii ay waday istikfaarta ducadiina ay waday ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah iyadoo joogto goobteeda shaqo maadaama ay ahayd gabadhaan gabar shaqeyso ayaa waxaa dhacday in nin shaqada dhowr bilood ka hor kusoo biiray oo ayada da-deeda ama levelkeeda oo kale ah oo afartan iyo shan jir meelahaas camal ah ayada afartan jirtay laakiin nin afartan iyo shan jir camal ah oo goobta shaqada kala shaqeeya laakiin dhowr bil ka hor kusoo biiray ayaa waxaa dhacay gabadhaan in ayadoo meel shaqada joogta oo la hadlay uu yiri walaalay aniga dhowrka bil ah inta jooga markii aan meeshaan imaadayba waad isaameysay oo qalbigeega saameyn ayaad ku yeelatay laakiin bilaha usii dambeeyey si zaa-id ah waxaan kaa xishoon jiray qaab aan kuula hadlo iyo si aan wax kuugu sheegana waa garan waayey waxaan ahay nin wanaagsan oo guur doonayo haddii aan lagu qabin waxaan rabaa inaan ku guursado waa ay tiri waayahay waan kasoo fikira ayay tiri gabadhii nambarkeeda ayuu qaatay wixii war ahna waa isla soo xiriiri doonaa gurigeeda ayay tagtay oo waayo ma rabta gabadhaan degdeg inay haye ninkii meesha kula hadlay dhahdo waan kasoo fikiraa ayay tiri oo dambeenna waa ay ka ogolaatay ilaahay subxaanahu watacaalana waa u fududeeyey wuxuuna uga dhigay nin wanaagsan markii la baarayna ehel wanaagsan iyo dad wanaagsan oo ahludiin ah kasoo jeedo sidii ayay gabadhii ninkii lagu siiyey oo ay ku guursatay markii ay guursatayna muddo kooban kadib ilaahay subxaanahu watacaala uur ayuu siiyey oo awlaad ayuu ka beeray marka gabadhaan waxay ku ducaysan jirtay inuu ilaahay subxaanahu watacaala guur siiyo iyo inuu awlaad siiyo labadiiba ilaahay subxaanahu watacaala waa u urameeyey istikfaardana way akhrin jirtay salaad walba markii ay tukatay kadib boqol mar ayay akhrin jirtay istikfaarta qofkii ilaahay subxaanahu watacaala isku xiro qofkii ilaahay subxaanahu watacaala ku kalsoonaado marnaba ma hoojin doono mana khasaarin doono biidhnillah wa mahadsantiin walaalaha sharafta leh muuqaalka laag inoo saaraa wasalaamu calaykum.